munaasabadda dhagaxdhigan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah cuqaasha salaadiinta waxgaradka xaafadda Isha Boorame xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland xubno ka tirsan golaha wasiirada agaasimayaal iyo marshaf tiro badan ayaa horreynba madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibrahim Xasan iyo agaasimaha dugsiyada gaarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Muuse Maxamed Shire oo ka warmay ahmiyadda dugsigan sare u yeelan doono xaafadda Isha Boorame iyo guud ahaan degmada 31 May. maanta wuxuu noqonayaa dugsigii koowaad ee 31 May ee sare ee babliga ee laga furo waxa wax ku baranaya marka laga soo bilaabo masaafada soo dhaweynaya xaraf odaygeeni weynaa halgamaagii gudoomiyihii guurtida muddada dheer ahaa Sheekh Axmed Sheekh Nuux dugsi loogu magac daray oo sare in laga yegleelo ama laga dhagax dhigo maanta magaalada Hargeysa. xubno ka mid ah salaadiinta uqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee madashaasi ku sugnaa ayaa iyana dhammaantoodba ka warmay baahida deegaanka uu qabay inuu helo dugsi sare waxaana ku bogaadeen wasaaradda waxbarashada sida dhaqsaha ay u bilowday dhismaha dugsigaasi. kalaan u mahadnaqayaa dadkii hawsha badan ka qabtay in ay halkan noqoto goob waxbarasho oo xaafadanu leedahay oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. waa iskuul qaaliya waa iskuul meel wanaagsan ku yaala waa iskuul ugu talagalay in ay ka qayb galaan dadka koonaha degan iyo koonayaasha degan ee ka fog 94 baan meesha iibinay oo xabaalaha ugu talagalay waynu ugu adkaato dibadna waanu ka guuray waxaanu ugu talagalay marka iskuulka in laga dhiso alxamdulillah kul hadayna maanta natiijadii taaganahay oo waxaynu ugu talagalay iskuulkii secondary-ga maanta aynu halkaa u taaganay oo wasiiradii iyo culimadii iyo agaasimayaashii iyo mudanayaashii cid walba ay nala joogto alxamdulillah rabbil caalamiin. markii maalintii dhaweyd hawl yar meesha ka dhacday aniga lagu xidhay markiiba ay wasiir ku-xigeenka u tagtay madaxweynihiina markiiba la qaatay madaxweynaha mar labaad hambalyeynaya sida wanaagsan ee uu noo badbaadiyay nabadgelyadiina u badbaadiyay dadnimadayadiina u badbaadiyay ciidankiina noo kala badbaadiyay. waxaynu u joognaa inaynu dhagax dhigno iskuul secondary ah oo loogu magac daray Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre oo maanta aynu xaafadan uga dhagax dhigayno. aad baan faraxsanahay ma sha Allah waxaan leeyahay caruurta Allah inoo hagaajiyo. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qurba joogta anigoo afkooda ku hadlaya wixii aynu awood aanu lahayn iyo ma garanaysaa iyo dhulkiiba inaanu ku wareejino wasaaradda waxbarashada sidii aqoontii xaafadeeni ay sare ugu marto iyo ma garanaysaa waddankeeni. maqaynaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas suurageliyay go'aamiyeen inay goobtan taariikhiga noqoto goob waxbarasho. faa'iidada uu leeyahay tacliintu cilmigu waa nuur haddii aan cilmi la helin nuur lama helayo. iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ay barnaamijkan maanta u dhagax dhigayso si loo daboolo baahiyaha ardayda kala duwan ee ku sugan guud ahaan degmada 31 May. dhismihiiba si rasmi ah maanta u bilaabmaya marka sidaa wasiirku u dhagax dhigo insha Allah uu dhismi doonaa iskuulka waa la dhisayaa waxa lagu bilaabayaa diirkii waa lagu bilaabayaa iskuulka marka diirka lacagtiisa waxa imika bixiyay qurba joogga bixiyay deegaanka iskuuladu markay iskuul qaran noqdaan oo ay dawladdu gacanta ku wado waxa weeye ummadda dhan ba u dhaxaya Soomaaliland dhan ba iskuulkan iska leh reer Hargeysa iska leh 31 May ba iska leh dadka deegaanka ba markaa inta ugu badan ka faa'iideysan doona. wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Yurub Abiib oo madashaasi ka hadasha ayaa inana wasaaradda waxbarashada ku hambaliyay dhagax dhigga dugsigaasi. haddii aanu madaxweynuhu run ahaantii sheekhaanu hanaynin magaciisa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. wasiirka tacliintana waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda tacliinta DG-geedaba markii hawshan aanu la tagnay ee aanu sheegnay waad ogtiino had iyo jeer marka hawl la qabanayo dad baa borbagaadha iyo waxaan loo baahnay dhexdiya marka waxay u sheegeen meel la qaybsanayay tayna meel la boobayay tayna meel caynkaas hatay laakiin wasaaradda waxbarashada markaan u xaqiijinay wasiirkeeda iyo DG-geedaba inay meeshan tahay meel ay dawladdu maamuli doonto anaguna aanu caawinayno warqadii wasiirku uu qoray ee madaxweynaha aan u geynay wasaaradii markay meeshii soo gashay roor xoog loo annagana garab siiyay meeshii aan ku yeelanay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxaana leeyahay jazaakallahu khayr waana qarankeennii oo aynu shaqaynay. gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan oo madashaasi ka hadlaya iftiimiyay qiimaha dugsigan uu yeelan doono bulshada iyo sida wasaaraddu ay ugu heelan tahay. anigu markaa waxaan idin kala dardaarmayaa in iskuulkan marka la dhiso uu noqdo mid habeen iyo maalinba ka warhaysaan ummadda iskuulka leh haddii ay hagaajisan weydo iskuul noqon maayo taasi guddi u sameeya. ugu dambeyntiina waxaa si rasmi loo dhagax dhigay dugsiga sare Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre oo ka mid noqon doona dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa ay yeelan doonto.